kulanti wacana wanaagsan daawada la dhegaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii xog doonaad kala socoteen bashka youtube-ka caasimada jeneraal waxaa idiin soo jeedin anigoo ah wareer maha taariikhdan waxaa ku beegan tahay 4/11/2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xukuumadda soomaaliya oo amar culus dul dhigtay madaxda maamul goboleedyada iyo dalalka caalamka haddaba waa maxay amarkaas barnaamijkeena ayaan ku soo qaadan doonaa dhanka kale diyaarado dagaal oo duqeyn ka geystay bay iyo jubbada dhexe sidoo kale intuu barnaamijkeenna xog doon socda aad ku maqli doontaan roobab khasaaro geystay oo ka da-ay soomaaliland qodobadaasi qodobo kale waxay salaad ku maqli doontaan intuu socda barnaamijkeenna xagdoon iminkana ku soo dhawaada isagiyo faahfaahsan roobab xoog leh ayaa ka da-ay deegaanada xeebaha soomaaliland iyadoo meelaha uu khasaaraha u geystay ay ka mid tahay deegaanka cabdigeedi oo waqooyi kaga beegan magaalada hargeysa halkaas oo la sheegay inay guryo ku dumeen roob dabeyl wata oo ka da-ay balse aanay dad wax ku noqon dhinaca kale gargaar dhinaca cirka la mariyay ayaa gaaray magaalada bardaale ee gobolka bay oo ay go-doomiyeen roobabkii dhowaan halkaa ka da-ay gargaarkan ayaa waxaa lagu qaaday diyaarado helikobter ah waxaana la geeyey raashin iyo daawo ay qaadeen diyaarado sida gargaar ay bixiyeen hay-adaha deeqda sida USAID magaalada baladweyne ayaa waxaa iyadana ay ilaa haatan ka socdaan gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen wararka ka imaanaya ayaa sheegaya inay yaraadeen biyaha hase yeeshee ay jiraan xaafado weli aan la geli karin biyaha jiifa dartood dalka dibaddiisa waxaa ka socda yabo iyo dhaqaale ururin loo fidinayo dadka ay dadadku ku saameeyeen soomaaliya kulamo ku saabsan dhaqaale ururin ayaa ka dhacay magaalooyinka minneapolis iyo toronto oo ka tirsan maraykanka iyo canada waa tahay daawada dhegeystayaal weyne waxaan ku jirnaa qaybii hore barnaamijkeena xogdoon iminkana qodobka xiga waxa uu noqonayaa warar dheeraad ah ayaa laga helayaa duqeyn ay diyaarado dagaal ka geysteen deegaano ka mid ah gobollada bay iyo jubbada dhexe diyaarado dagaal ayaa laba gantaal ku dhaftay saldhigay ururka al-shabaab ku lahaayeen deegaanka buulafulay ee gobolka bay waxaana ka dhashay khasaare kala duwan duqeyntan ayaa waxaa xiga dagaal toosa oo dhex maray ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda federaalka soomaaliya iyo al-shabaab lamana ogay khasaaraha halkaasi ka dhashay inta uu la eg yahay dhinaca kale diyaarado dagaal ayaa la sheegay inay duqeyn ka fuliyeen degmada jilib ee gobolka jubbada dhexe duqeyntan ayaa lala eegtay sarkaal la sheegay inuu ka tirsan yahay ururka al-shabaab kaasi oo lagu magacaabayey macalin ibraahim abu xamza ahaana madaxii isku xirka al-qaacida iyo al-shabaab wararka ayaa sheegay in sarkaalkaasi uu dhintay lamana hayo faahfaahino intaan ka badan waa tahay daawada dhegeystayaal waxaan isa soo gaarnay qaybihii dambe barnaamijkeena iminkana qodobka xiga waxau noqonayaa dowladda soomaaliya ayaa hadda micyo libaax la soo baxday marka loo eego isku ballaarinteeda deegaanada kala duwan ee dalka waxay dowladda inta badan maamul goboleedyada waddanka ay la wareegtay marka laga reebo puntland iyo jubbaland labada maamul ee dowladda u taagweysay ayaa ka goos adeegaya nidaamka dowladda dhexe ay u arkaan kaligitalis sidaa awgeedna aysan raalli ka noqon karin in la baalmaro sharciga dalka haddaba iyadoo sidaa ay xaaladdu tahay ayaa haddana wasiirka warfaafinta dalka waxa uu maanta shaaciyey inaysan madaxda maamul goboleedyada iyo xitaa mas-uuliyiintooda kaleba aysan amar la-aan la kulmi karin madaxweynaha dalka oo ka mid ah caalamka waxa uu wasiir maareeye sheegay in dowladda federaalka ay waddanka dhan mas-uul ka tahay ayna wixii hore u dhici jiray aysan hadda kadib dhici doonin warar soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay dowladda u taagweysay la kulanka madaxda talalka ay tagaan amarkan ayaa xitaa ku socda waare iyo lafta gareen oo dowladda ku daba faylan lama oga sida ay jubbaland iyo puntland uga warcelin doonaan xilli galmudug ay xaalad adag ku jirto oo doorasho ay diyaar garowgeeda ka socoto xaafna uu yahay kusimaha xilka madaxweynaha una awood badan lahayn uu wax ku diida ama ku ogolaado waa tahay daawada dhegeysta waxaan isa soo gaarnay qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena xogdoon iminkana waxaan warbixin kaga helnaa qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada hargeysa oo tacsi u dalay taliyihii ciidanka booliiska marxuun cabdulaahi fadal iimaan waatan warbixin ku saabsan qaar ka mid a wariyayaasha ka howlgala magaalada hargeysa ayaa tacsi u diray ehelkii qaraabadii iyo qaranka somaalilan ee uu ka baxay allah u naxariiste sareeyagaas cabdilaahi fadal iimaan iyagoo ku sifeeyay shakhsiyad wanaagsan oo xidhiidh dhow la lahaa warbaahinta madaxa bannaan inna lillaahi wainaa ilaahi raajicuun alla naxariisi jane firdowsaha ka waraabiyo marxuum jenaraal cabdilaahi fadal iimaan qoyskii qaraabadii gudahaan shacbiga somalilan haddaanu nahay warbaahintii somalilan garahanna xubnihii ka howlgelaya hargeysa dhammaan tacsi waan u diraynaa ehelkiisii iyo gudahaan shacbiga somalilan ee marxuumkaasi ka baxay iyo ciidanweynaha booliiska somalilan laakiinse intaan ka ogahay warbaahinta tiraba dhowr jeer oo aan koow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo anugu shakhsiyan iyo xubno kaleo ka mid a warbaahintu baan ugu tagnay wariyaal xidhan oo xabsiyada ciidamadu u taxaabeen siduu naga yeelay ayaan wax ka xusi doonaa waxa ugu dambeysay xadhigii wariyaashii afarta ahaa ee hargeysa lagu xidhay oo aan ka mid ahaa aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta aan ugu tagnay xafiiskiisa jananka runtii si qiimo leh oo qaayale buu noo soo dhoweeyey waxyaabihiiuu noo sheegay iyo waxyaabahauu noo soo jeediyey kolley markhaati waa laga ahaayo la taliya madaxweynaha arrimaha tiknolojiyada maalintaa fadhiyey haddaana khaldanayn waxa uu ka sheekeeyey caqabadaha faraha badan inta badan warbaahinta kaga yimaada iyo sida uu ugu dulqaato
waxuu sidoo kale naga aqbalay ergadii aanu soconayeen wariyasha la xidhan la soo daayo oo uu noogu jawaab celiyeyno casarka gelinka dambaba uu na raacin doono sidiina ku aqbalay. Waxaa sidoo kale aan ka xusi karay waxyaabuhu maalintaana xasuusiyey in isagoo ku sugan xarunta c i d damba dembi baadhista in wariyaal muuqaal ka duubeen xaruntii oo ah xaruntii dembi baadhista isagoo gaadhigiisii iyo janankii ciidanka ah xaruntuna tahay xarun dembi baadhiseed askartii ku cararteed tii soo qabanaynaana uu isagu ka joojiy gacmihiisa kaga joojiy daaya daaya taabane waxaanu runtii tacsitiina iyala maanta u diraynaa annagoo aabahdii warbaahinta gaar ahaana wariyaasha ka howlgala magaalada hargeysa allah u naxariistay qoyskii qaraabadii iyo guud ahaanba qaranka somalilan ee uu ka baxay sareeye gaas cabdulaahi fadel iimaan taliyihii guud ee ciidamada boliiska somalilan waxaanu rabbi uga baryaynaa in uu jannooyinkiisa ku arsaaqo marxuumka qoyskii iyo qaraabadiina uu beddel khayr qaba wuxuu ahaa shaqsi ilaa maalintuu barbaaray ilaa maalinta uu godgalay oo waayeel ahaa qarankiisa usoo shaqaynayey runtii wuxuu ahaa nin aan kibir ku jirin oo aada u dulqaad badan oo muujiya dadka ixtiraam u muujiya saxaafad ahaanna waanu tabi doonaa khaladaad way dhaci karaan dhammaan cid kasta oo wax ka tabanaysa hadday tahay bahda warbaahinta iyo dhammaan ummadda reer somalilandba waxaa ka codsan lahaa inay saamaxaan marxuumka waxaanu tacsi tiraane u diraynaa ehelkii qaraabadii iyo gudaanba qaranka somalilan ee uu ka baxay taliye cabdulaahi fadel iimaan taliye ciidanka booliska somalilan wuxuu runtii qof cibaado badan akhlaaq badan isdulhig badan ixtiraam badan naxariis badan dadnimo badan waxaanu rajayn doonaa booskaas la sheegay sida uu warbaahinta u ixtiraami jiray sida uu noo karaameyn jiray qof la mid ah inuu halkaa ilaahay insha allahu tacaala uu keeno ayaanu ka rajay inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun inaa lilahi wainaa ilayhi raajicuun horta nafas walba way dhadhaminaysaa geerida waxaanu tacsi u diranaa ehelada qaraabada iyo shacbiga somalilan iyo ciidan weynaha booliska somalilan uu ka baxay sareeye gaas cabdulaahi fadel iimaan anigu waxaan kusoo koobayaa sareeye gaas allahu naxariistay cabdulaahi fadel iimaan taliye ka wanaagsan horeysa iyo dambaysa inaanu soo marin warbaahinta somalilan waana tala wada qiray waxaananu rajaynaynaa taliye kale amaba qof kale oo halkaasi warbaahinta sidiisii u dulqaad badan u dhibirsanaan u wanaagsan oo wada shaqaynta warbaahinta iyo ciidanku ay wanaagsanaato inu halkaasi aynu ka helno isagana ilaahay waxaan u weydiinaynaa naxariistii janayo siiyo ilahi raajicuun kullu nafsin daaiqat almowt dhowaan waxaa qaranka kusoo kordhiyo la culus oo ahayd inuu ka baxay taliyihii guud ee ciidanka boliiska somalilan sareegaas cabdulaahi fadel iimaan warbaahinta maanta kulan warbaahinta halka ku qabatay waxay tacso u direyso qoyska qaranka iyo heladu ka baxay marxuunku warbaahintiiga waaweyneed baa ka sheekaysay qiimaha uu lahaa iyo xidhiirkii dhoweed uu warbaahinta la lahaa taliye cabdulaahi fadel madaxweyne muuse biixna waxaan ka codsannaa in taliyaha cusub uu soo magacaabay uu ahaado mid sidii cabdulaahi fadel laga marakacay inuu warbaahinta si wanaagsan ula shaqayn doono inaa lillahi wainaa ilaihi raajicuun allaha u naxariisto taliyihii guud ee ciidanka booliiska somalilan cabdulaahi fadel iimaan saaxiib dhow ayuu la ahaa warbaahinta somalilan oo ismalalihii taliyo sidaa saaxiib ula ah way heli karaan warbaahinta somalilan waxaanu sii codsanaynaa in taliyaha cusub ee kalena uu bal isku dayo inuu dadaalkaa weyn iyo weliba dee jacaylka ay u qabeen warbaahinta somalilan ee halka ka muuqatay inuu isna yeesho cabdulaahi fadel iimaan haliyey qaran buu ahaa oo dalkiisa usoo shaqeeyey raajicuun ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo cabdulaahi fadel iimaan taariikh dheer buu lahaa taariikhdiisi kulley waa laga sheekeeyey intii iga horreysay iyo dhammaan waa la wada xusay kaalintuu la soo qaatay warbaahinta iyo siduu la shaqayn jiray dhammaanteenuunu garanaynaa ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo maanta waxay nooga muhiima inaynu faatixadan barno inaa lillahi wainaa raajicuun kullu nafsin daa'iqatu almowt ilaahay baa qur-aankiisa subxaana watacaala inoogu sheegay in naf kastoo inaga mid a gerida dhadhaminayso nebi maxamed bi caleyhi salatu wasalaam dunida loo deyn lahaa ugu qiimo badan basharkeena qof kastoo inaga midaana oo qiimo badanaa saas wuu u tegayaa runtii oo ilaahay agtiisa ugu dhowaanayaa inaa lillahi wainaa ilaahi raajicuun waxaan halkan u joognaa maanta inaan tacsi tiiraanyan loo dirno allah u naxariistay taliyihii ciidanka booliska somalilan sareeye gaas cabdulaahi fadel iimaan waxaa laga marakacay wanaagga iyo shakhsiyadda uu lahaa ee marxuun cabdulaahi fadel wuxuu ahaa nin saaxiib dhowlahaa saxaafadda wuxuu ahaa nin saaxiib dhowlahaa bulshada wuxuu ahaa nin saaxiib dhow dhammaan qaranka somalilan wada jiray ninkaa lasoo magacaabana waxaanu kaa rajaynaynaa kolley haddii aan halkii fadel la gaari karin in nin
isku wada dadka oo ciidanka isku wada oo qaranka isku wada warbaahinta saaxiibsaday aan colaadsan in Ilaahay ka dhigeysan yahay mar labaad iyo mar saddexaadba in Alle naxariistay jannada ka waraabiyo taliya Cabdullaahi Fadhl Iimaan waxa kulli wanaagii iyo saaxiibtinimadii dhaweyd ee uu la lahaa warbaahinta kala duwan ee dalka saaxiibadii ayaa wada sheegay marka madaxweynahana waxaan ku casrinaa mid sidii Cabdullaahi Fadhl Iimaan oo kale ugu dhowaa warbaahinta inuu noo soo magacaabo الله هون حريستو تليه إذا مدد بليس كسومالي لانس الرجال قاس عبد الله فضل إيمان لما أنتيو ورباهين تال كان سكو كاية تمد وحال كان سكو كاية كيني ما ها وحكة له إن آنو كم مرك فرنو أو آنو مرخاتي كنا هاي وناجي عبد الله فضل قارهان قيبت أننا جن خصيصة أو قيبت إسحاف ده عبد الله وحوها شخصي آد يا آد إسحاف ده وجدو kuma soo koobi karno halkan wanaagii uu saxaafada u galay waxaanu Alla uga baryeynaa inuu naxariista jannada ka waraabiyo Alla naxariista jannada ka waraabiyo dhamaanteeda waxaan isku wada nimeynaa inuu Ilaahay uga barino marxuunka in Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo sidoo kale waxaanu madaxweynaha Soomaaliland madaxweynaha qaranka Muse Bihi Cabdi ka codsanaynaa in mid kamida sida dhaqanadii dabeecadii wanaagii ixtiraamkii uu lahaa een taliya fadal oo markaasi oo la mid oo kale uu noo soo dooro waad hadda waad dhigaysanayta waxa noo barnaamijkii xogdoonaad kala socoteen page YouTube ka caasimada janaa fadlan hadii aad page ku custeen subscribe noo saaray si warbixinaan dambaa loo socotaan mahadsanidiin